waxa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida xaflad bandhiga lagu qabtay buug la magaxbaxay halkii Afrika oo ay qortay qoraa wariye ahani Cabdullaahi Axmed oo ku magac dheer ahani Indhayare oo kamida wariyasha ka hawlgala deegaanka Soomaalida waxana ka soo qayb galay xubnaha ugu sarreeya xukuumadda deegaanka Soomaalida asxaabta siyaasadeed ee ka jira deegaanka Soomaalida dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horreyna waxa xafladaasi ka hadlay Faisal Rashiid oo ka socday xisbiga Barwaaqo sidoo kale waxa isaguna halkaasii ka hadlay Mubashir Dibad Raage oo isaguna ka socda xisbiga talada haya ee Barwaaqo haddana waxa weeyahay bulshadeena waxa weey Soomaaliyeen waxa ayaan daraa ah in dad ajaanib ah oo cadaan ah oo aan kula dhaqan ahayn buugaag taariikh deegaanka ku saabsan intay qoraan adigu waxa weeyaad akhrida lacagna aad ku bixiso adigii deegaanka u dhashay ee qaab nololeedka bulshadeena garanayay qaabka waxa weeye dadkeennu u nool yihiin iyo dhalinyaradeena xaaladaha ay ku sugan yihiin garanaya inaad wax qori weydo nin waxa weeye ajnabi ahna uu PhD masters ku qaato buugu ka qoray deegaankaaga deegaankeenna wax badan baa laga qori karayaa waxaan boogaadinayaa welibana idin xasuusinayaa shalay xaggeenu joognay maanta si xaggeenu joognaa shalay dhalinyaradeennu kuma dhiirran karayn inay buugaa qoraan sababtoo ah maskaxdo xataa waa laga haystay waxaan xasuustaa nin dhakhtar ah oo xabsi xabsiyadeenna ka mid ah ku jiray inuu markuu dhiiraday uu yidhaahdo bal wax aad qortid wuxuu content iska maarata uu ka koobnaanayo buugga uu qorayo buu waxooga wax ka yaraha qorqoray jirdilka loo geystay tacadiyada la mariyey sida loo bahdilay ma malin karaysi ninka dhalinyarada ee kaa arkaya tacadiyada gaaray miyuu ku dhiiranaya inuu wax qoro waa maya maanta laakiin jawi qurux badan baa deegaanka ka abuurmay isbeddel baa ka dhacay waxaa la gaaray in waxa weeye dhalinyaradu ay wax qori karaan waxay doonaan wax ka qori karaan marka qof kaste oo maskax dhisayo anagu xaadir insha allah ku garab taaganahay waxaa jira leedahay maalgashiga maskaxda maalgashiga maskaxda inagu ma naqaano hadda ganacsadeen marku yimaado hotel sahlo kale u dhisi soomaa maalgashi maskaxeed baa jira inkastoo dadka caadiga ahna aad u fahmin hadda qolada la yiraahdo amazon yaa gala internetka dadkiina gala inagu internet wax kama gadanno meel waxaa jirta amazon la yiraahdo waa kambaniyada ugu lacag badan ee adduunka maanta ma aha xataa kambaniyada hoose meel aad u sarreysa kaga jira amazon buugaagta ka ganacsadaa marka hadda buugaag gabadha haddii amazon la geliyo iyadoo halkaa joogtay dhowr milyan oo dollar usoo dhici hadday ku qancaan way intaasi kadibna waxa xaflada kadib warbaahinta dibadda kula hadlay qoraahan indhayare raxmaan raxiib magacaygu waa hana cabdullaahi axmed oo ku magac dheer hana indhayar waxaan ka tirsanahay baaxadda saxaafadda deegaanka waxaan ka hawlgalaa TV iyo Real TV maanta goobtan aynu ku suganahay waa daafir bandhig bogeed buugaas oon anigu qoray oo nagu magac daray buugga xalka Afrika buuggu wuxuu soo qaatay muddo sanad iyo badan sanad iyo dhowr bilood buugga waxyaalo badan ayuu kaga hadlayaa buugga waa buug aad u magweyn oon filayo siduu aan u malaynayo qof kasta siduu isagoo leeyahay inuu ka magweyn yahay buug waa buug aad u qiimo fiican buugga xalka afrika la yidhaahdaa inshallaatan maasuu ka kooban yahay buugga dhammaantii maasa ayuu ku hadlayaa buug waxyaalo fara badan baan kaga hadlay qof kasta oo akhristana waxaan rajaynayaa kii jacayl hayo kii mas-uul ee xil hayo ka siyaasi ah gabadha inay zoojkeeda adeecdo xijaab ka qaadato doonayso qof kasta sida cabdixarago wararka telefishinka star.